aqalka kongareska ee maraykanka waxaa maanta ka bilaabanaya codaynta qofkii noqon lahaa afhayeenka aqalka hoose jim jordan oo ah mudane katirsan aqalka wakiilada ee koongareska maraykanka ayaa isku dayi doona inuu qabto xilka guddoomiyaha aqalka xildhibaan jordan ayaa ku dadaalayey in dhinaciisa uu soo mariyo shan iyo konton xildhibaan oo jamhuuri ah oo tartankii hore isaga ka codeeyey kursina ayaa bannaanaa muddo laba toddobaad ah jordan ayaa mari doona dhowr wareeg oo codayn ah haddii aanu wareegga koowaad helin aqlabiyada ah laba boqol toddobiyo tobancod ilaa markii gudoomiyii hore kevin macarthy la eriyey saddexdii oktoobar dagaalka ka dhex jira jamhuuriga ayaa aqalka wakiilada ka dhigay hogaamiyela-aan kaasoo aan awoodu lahayn wax ka qabashada arrimaha deg dega ah sida taageerada israel ukreine iyo bixinta lacagta dowladda maraykanka jamhuuriga ayaa tiro yar ku hogaaminaya aqalka wakiilada iyadoo la filayo in dhammaan dimuqraadiyiintu ay jim jordan ka codeeyaan